Mareykanka ayaa doonaya in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku lug leh colaadda Itoobiya ay dhaqan geliyaan wadahadalka xabad joojinta iyo in adeegyadii muhiimka ahaa dib loogu soo celiyo gobolka Tigray, sida uu Jimcihii sheegay xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antonio. Waxaan hadda ku buurinayaa dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadaha lagu horumarinayo wadahadalka xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ee gobolka Tigray sida ugu dhaqsaha badan leh, ayuu ku sheegay bayaan uu soo saaray Blink. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigray ay weli ku sugan yihiin gobolka ay deriska yihiin ee Cafarta, inkastoo afhayeenuhu hadlay ciidamada Tigraygu uu maalmo ka hor ku dhawaaqay inay ka baxeen. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigray ay ka baxeen Cafarta ay tahay waxay ugu yeedheen been weyn. Tewo, isagoo afhayeenka TPLF ee jabhadda kooxda Tigrayga, ayaa ka jawaabay codsiyo ku saabsan inuu faallo ka bixiyo Isniintii, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Tigraygu ay ka baxayaan gobolka Cafarta. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.